وزيرك وزارة الدين تي أوقافته سومالي لان شيخ خليل عبد الله أحمد أي حرقة كشري مسجد هل دبقة وقنع سادة شامع ومار سيد كير قليه حافظة فينلان إما قلدة بربرا فروتان كمسجد كان يا وحكا سوقي بقلي علماء الدين قيبها بلشادة حافظة سي مسؤولين تقبل كالساحل يدد كلوب آدو تربضان وحنا ugu horeyn furitaanka masjidkaasi hadalka soo jeediyay maamulaha guud ee shirkadda Omar Maxamed Cali Maxamed waxaanu faahfaahin ka bixiyay dhismaha masjidkaasi iyo madaris kale oo shirkadda Omar hore u dhistay isla markaana ay gacanta ku hayso xaafadan ee loo yaqaan Finlandta deegaankana markii bakhaarada iyo ganacsiga jaamac halkan ka abuuray ee xaafada dad badan soo degay haw badnaadaan dadkii muromaalka ahaayee ka shaqeynayay eeriyadan ama deegaankan waxaa muuqatay baahi in loo qabo caruurteenna iyo ubadkeenna in loo dhiso madarasad ay qur-aanka ku bartaan alaaga jisaasiye jaamac markii uu hawsha bilaabay dad badan oo akhyaar iyo culimayna kula taliyeen madrasadan iyo macadkan halkan looga dhisay alxamdulillaah waxa inooga aflaxday dhalinyaro fara badan oo quraan xafida qaar badanina jaamacada galeen markii ay dhalinyartii iyo deegaankii soo batayna masaajid yar loogu talagalay markii hore madrasada iyo macadka in dadka joogay ku tukadaan waxaa dana muuqatay baahi ah in masjid weyn oo kan oo kale loo baahan yahay alxamdulillaah ilaahay waafajiyey jaamac waana ku mahadsan yihiin intii fikraddan gacan ka geysatay ugu horeeya sheekh ismaaciil iyo injineer rashiid ilaahay ka jeesaa siiyo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo hooy laga faafiyo lagu barto diinta cilmi badan laga faa'iidaysto macadka iyo masjidkaba waxaan ugu talagalay in sida uu sheegay balasaabku aan meel kale wax laga doonin ee ay shirkaddu damaanad qaado wixii kharashka ku baxaya haday noqoto macadka qur-aanka lagu baranayo iyo haday noqoto dhaqaalaha masaajidka labadaba gudoomiyaha tabliiqiinta geeska afrika sheekh ismaaciil oo afka culimada ku hadlayay ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qofka masjid ilaahay dhisa iyo ajarka iyo xasanaadka uu xagga alle ka helayo masaajidkan waynu handasadii waxba isugu tegtegay oo waynu arkaynaa maasha allah quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo maartay waasicnimadiisa laakiin bal ninka guri jannada looga dhisayo gurigaa jannada yaa qiyaasi karaya lama qiyaasi karo xadka wax ka baxsan weeye haaji cali cumar maxamed cali xoorxoor ayaa isaguna ku ammaanay ganacsada jaamac omar dhismaha masjidkaasi ay baahida weyn u qabeen dadka xaafadaasi ku dhaqani jaamac omarna ilaahay khayra siiye wax weeyaan ninku wixii uu gashado diinta iyo masaajidada iyo halkaa ayuunbuu leeyahay daakhro waxa kale waa laga tegayaa adduunka cidhibtiisana allah ku hagaajiyo cidhibta iyo imaankiisaba allah ku hagaajiyo culimo siyaasiyiin iyo dad kale iyaguna furitaanka masjidkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay khayrka iyo xasanaadka laga helayo dhismaha masjidkaasi iyo masaajidka intaa leega laga markhaati kacayna noociisu ku oolin Soomaaliland ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro xadiiskii uu nabigu wariyeyna sheekha inoo sheegay sheekh ismaaciil ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhigi maqal oo ilaa arag jannada ha uga ballan qaado subxaanahu wa tacaala xaajigii maalgeliyey ilaahay waxaan uga baryayaa miisaankiisa xasanaadka inuu akhiro saaro ilaahayna ka aqbalo isagii shirkadda Omar ee uu hogaaminayaba dhalinyaradii hore ee wax ka baran jirtay machadka iyo kuwa dambeba insha allahu tacaala iyagana waxaan u dardaarmaynaa iyaguna in maadaama ay heleen masaajid wanaagsan oo waasica oo runtii magaalada xaafadda Finland waa xaafad koraysee bulsho fara badanina way maad aragtay hadda ku way degan tahay
ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaashi iyo wasiirka diinta iyo ooqafta somaliland sheekh khaliil cabdilaahi axmed ayaa iyaguna soo gunaanaday munaasabadda furitaanka masjidkaasi ayaa tilmaamo ka bixiyey fadaayisha uu leeyahay ruuxa masjidisa iyagoo ganacsada jaamac cumaarna ku ammaanay dhismaha masjidkaasi masaajidaduna way noo badanayaan intii imika aan joogay waa masaajidkii labaad ee sidan oo kale u weyn oo sidaa u qiimaha badan aynu xadhigga ka jarno waa masaajidkii labaad runtii waa wax aada u qiimo badan waxaad moodaa inay dadku u soo jeedsanayaan inay ay xagga diinta ku soo qulqulayaan imika oo ay aada xoogga u saarayaan waana mid aada u qiimo badan dhismihiisa oo muhiima iyo maxaan ku leedahay nadaafaddiisa oo muhiima waxaa inoo soo raacaya in lagu caamiro cilmigii sida uu sheekh ismaaciil sheegay iyo camalkii iyo cibaadadii in lagu caamiro haddii kale masaajidku kharaab ayuu noqonaya baytulkharib ayuu noqonaya masaajid aan qur-aan lagu akhriyayn masaajid aan cilmi lagu baranayn masaajid aan lagu shuuraysanayn oo danta guud iyo danta gaarka mid dacwadeed iyo mid bulshaba haddaan lagu qabanaynin halkeenu ku qabsanayna markaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berber